kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya wafdi isugu jira ciidamo iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdixaana Shakuuri ciidamada gorgor oo amar ugu siiyey inay soo xiraan Siciid Dani haddii uu ka dhiga adeego in uu dowladda federaalka la heshiiyo. Xaalka Boosaaso oo qasan iyo wararkii ugu dambeeyey. Odayaasha dhaqanka ee beesha ka dhalatay gudoomiye Sacdiya oo ku eedeeyay Siciid Dani inuu qarajin rabay gabadhooda iyo BSF oo ay ku amaareen qaabkay u difaaceen ayaan ku eegaynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, wafdi saraakiil iyo ciidamo iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jira ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Marka hore daawadayaal, aynu ku horeyno xogta mas-uuliyiinta ku wajahan magaaladaasi iyo ciidanka la diyaariyey. Wafdi ballaaran oo horkacay ergeya gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha Cabdixaana Shakuur ayaa la filayaa inay gaaraan maanta magaalada Boosaaso ee Puntland si uu u soo qiimeeyo deegaanada iyo dadka ay saameeyeen abaaraha. Cabdixaana Shakuur warsame iyo wafdigiisa ayaa ka bixi doona garoonka Muqdisho, isagoo socdaal uga soo mari doona meelaha u badan ee ay joogaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Wararka ayaa sheegaya in booqashada ergeyga ay ku timid kadib markii uu dalab u soo diray gudoonka baarlamaanka Puntland oo ka codsaday inuu kormeero deegaanada ay abaaruhu ka jiraan si loo qiimeeyo xaaladaha nololeed ee ka jira loona gargaaro dadkaasi. Booqashada Cabdiraxmaan ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo haatan ay taagan tahay xiise ka dhalatay socdaal ay Boosaaso ku tagtay Xildhibaan Sacdiye Yaasiin oo gargaar wadiyay gobolka Bari, waxaana dhacdadaasi ka dhashay iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, lama oga in ergeygu uu horey u sii qaadi doono gargaarkii dhowaan la soo celiyey ee xiisadda ka dhex abuuray Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse waxaa haatan socda dadaallo ay wado bilo Soomaaliya oo lagu qaboojinayo xiisadda. Puntland ayaa ka mid a meelaha ay sida daranna u saameysay abaarta baahsan ee ka jirta qaybo badan oo ka mid a dalka, waxaana socdo gurmud loo fidinayo dadka tabaaleysan. Si kastaba, Cabdixaana Shakuur oo loo xil saaray abaaraha iyo gurmud ka socda ayaa hore u booqday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle, isagoo u kuulgelaya xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jira gobolladaasi. Dhinaca kale, xogta waxa ay muujinaysaa in socdaalka Cabdixaana Shakuur uu ku tagayay Boosaaso ay ku hirinayaan cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee gorgor iyo sidoo kale ciidamada duufaan oo magaalada Boosaaso la geynayo sida xogta la helay ay tilmaamayso. Waxaana ujeedka ugu weyn ay tahay in Siciid Cabdullaahi Dani marka hore ay kala hadlaan xiisadda wixii dhacay iyo in la qaboojiyo. Sidoo kale, Cabdiraxmaan ayaa lagu amray in haddii Siciid Cabdullaahi Dani uu ka dhiga adeego xal u helista wixii ka dhacay Boosaaso, amar buuxa uu qabo inuu soo xiro isla markaana magaalada Muqdisho ku soo dejiyay isagoo garbadoob u xiran. Ciidamada gorgor ayaa lagu qaaday diyaarado oo kasii horreeyay Cabdiraxmaan, kuwaas oo dirba la geeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo sidoo kale magaalada Garoowe. Waxaan la sheegay in ku dhawaad 3,000 oo askar loo diray maamulka Puntland si Siciid Cabdullaahi Dani hadduu su'aalo jeelka loo dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore qorsheynayay in wadahadal saaxiibtinimo uu la furo Siciid Dani si arrinta loo qaboojiyo, hase yeeshee Mahad Maxamed Salaad ayaa si cad ugu sheegay in Siciid Dani uusan lahayn weji iyo wanaag wadahadal ah ee uu leeyahay in weji dagaal lagu eego maadaama isaguba colaad uu noo qaaday. Mahad Salaad soo jeedintiisa ayaana keentay inuu ku qanacsan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu amray in ciidamada gorgor iyo haramacad iyo duufaanba la geeyo Puntland, gaar ahaan Boosaaso iyo sidoo kale Garoowe. Waxaana lagu amray Siciid Cabdullaahi Dani oo hadda jooga magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya in si degdeg ah uu ku soo laabto maadaama xaaladda ay isbedelayso, isla markaana Puntland gacanta lagu dhigayo gebi ahaanteed haddii uu soo laaban waayo. Tani ayaa keentay in Siciid Dani uu dalbado in saacado kooban la siiyo oo Cabdiraxmaan aanu tegin magaalada Boosaaso iyo Garoowe intaba oo isagu uu soo dhoweynayo, isla markaana in diyaaraddu ay soo wado la sugo. Waxaana la siiyey 12 saac gudahood inuu ku soo galo Siciid Dani maamulka Puntland, maadaama 5-tii cishe ee ugu dambeeyay safar qarsoodiya uu ku marayay Imaaraadka iyo sidoo kale Nairobi iyo magaalada Addis Ababa. Xaaladda hadda way sii kululaanaysaa,
waxaana ciidamada gorgor haramcad iyo duufaan amar buuxa u qabaan in weerar toos ay ku qaadaan Siciid Deni haddii uu ka dhiga adeego xal u helista shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso iyo in maamulkiisa reer Galbeed uu ka bixiyo wixii dhacay. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa hadda aad u yaaban, waxa uu sameeyay ugu garan la'yahay nidaamkii farmaajo ayuu eedeen u jeedin jiray isagoo waxba laga sameynin, balse isaga ayaa hadda wax sameeyey. Haddana awood ciidan ayaa loogu jawaabayaa, waxaana sababta keentay in Puntland dadkii jooga dhan ay wada naceen Siciid Deni aadna u soo dhaweeyeen awoodda dowladda federaalka iyo in la maqwooniyo Siciid Deni oo qori caaradii mooye xal kale aan garanaynin. Cabdixaan Shakur Warsame ayaana amar u qabaa in haddii Siciid Deni uu ka dhiga adeegooda hadallada iyo xalweelista shaqaaqadii Boosaaso uu soo xiro islamarkaana Muqdisho uga soo dejiyo. Mahad Maxamed Salaad ayaa hagaya howlgalkan ka dhacaya Puntland iyo qorshaha Siciid Deni gacanta loogu soo dhigayo. Waxaana la siiyey digniin kulul oo la xiriirta Siciid Deni in sida uu dhaqsiyaha badan uu degdeg ugu soo galo maamulkaasi haddii kale wixii dhaca mas-uuliyaddeeda isagu qaadi doono. Dhinaca kalena odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha meheri ee ka dhalatay xildhibaan sacadiya ee Puntland ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Muqdisho si weyn uga cambaareeyey dhacdadii Boosaaso ee dib looga celiyey diyaaraddii ay la socotay guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Sacdi Yaasiin Samatar. Waxay sheegeen in ujeedada laga leeyahay celinta diyaaraddaas ay ahayd isku day dil oo lagu qarijin lahaa Sacdiya, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Sacdiya waa xildhibaanad kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, waxay ahayd inay xushmad gaar ah la siiyo maysan noqon. Waxaa loogu talagalay in diyaaraddiisa ee guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya ahna kusii madaxweynaha ay ku qaabilto ama ku qaabisho oo ku shidaal beesho madaarka korkiisa halkaasna ay ku dhimato. Sidoo kale waxay wax lagu xumaado ku tilmaameen in qaabkaas foosha xun loola dhaqmo Sacdiya oo iyadu isku xilqaamtay wax ay garan waayeen waxda u sarreysa ee maamulka Puntland. Haddaad tala badin lahayd Daniyow, waxaa maanta dhacaya ee dhibaato maysan dhaceen, aad baan uga xumahay in ay Puntland meeshaas marayso oo qofka reer Puntland uu ku jiro shaki iyo walaac ay leeyihiin maxay ku dambeyn doontaa maamulkan. Ugu dambeyntii, suldaanka beesha Cabdullaahi Jaamac ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Deni ay ka baahday ayna aad uga xun yihiin meesha uu gaarsiiyey Puntland, isagoo ka dalbadayna inuu dib isugu laabto oo uu iscasilo maadaama uu yahay faashil siyaasadeed Puntland dadkeedana waxba aan u qabanin. Waxa ay sheegeen in haddii qodax yar ay durto Sacdiya ay isaga u heystaan oo Siciid Deni ay weerari doonaan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Sacdiya ayaa sheegay in hubi ciidan fara badan ay heystaan, balse ay u baqayaan maamulka oo uu joogo nin macanga kariyey taliye dhigacaba. Waxayna sheegeen in haddii tan isoo laabato mar kale dagaal toos ay ku qaadi doonaan madaxtooyada garoowe. Guud ahaan saaxiibyaal, waa nagayntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.